guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee soomaaliya ayaa qabtay mooshin ay xubno ka tirsan golaha ay ku dalbanayaan in lagu hor keeno heshiis ay xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya bishii december ee sanadkii dhammaaday ee laba kun saddex iy labaatan la gashay dowladda etoobiya iyo heshiis kale oo sanad ka hor lala galay dowladda imaaraadka carabta shaki badan ayaa ku geedaaman heshiiskan oo ay golaha wasiirada xukuumada federaalk ah ee soomaaliya ansixiyeen

in golaha la hor keeno labada heshiis ee lala galay imaaraadka iyo sidoo kale etoobiya ee ku saabsan amniga iyo difaaca markii baraha bulshada lagu baahiyey oo uu guddoonku aqbalay sidoo kalena xogayaha joogtada ah uu soo saxiixay warqadda invoicka la yidhaahdo ama warqadda ogolaansho ahna loo qeybiyey ama la siiyey xubnihii soo gudbiyey mooshinkaas ayaa markaasi kadib arrintan waxaa la aaminsan yahay inay gacmaha la soo gashoy viilla soomaaliya telefishinka dowladda ayaa beeniyey warkan in uu saxyah laakiin waa war xaqiiqa ah sababtoo ah waxaa baraha bulshada kusoo qoray xubno ka mid a golaha shacabka ee mooshinka gudbiyey iyagoo sheegay in dadka soomaaliyeed ay u iftiimin doonaan gudaha heshiiskan lala galay etoobiya waxa ku dhex jira sidaa si lamid a xubno kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo shalay shirka ka hadlay ayaa dhankooda waxay sheegeen inay qabaan walaa xoogle iyo tuhun badan mooshinna ay qoreen maalmahaa soo aadana dadka soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan nooca heshiis ee etoobiya iyo soomaaliya ay galeen ee amniga kusaasan waa kan mudano ka mid a baarlamaanka soomaaliya oo arintaasi ka hadlaya xildhibaanada federaalka ee soomaliya waxay halkaan u taagan yihin wax kale ma aha inaan aan guddoonka baarlamaanka u sheegnay heshiisyadii ay imaaraadka iyo etoobiya ay la gashay xukuumadda in la keeno miiska waxa aan u taagannahay oo aan mooshin ka keennaya waxay tahay hortakhiyaanada sababtoo ah ee adduunka kama dhacin ee wakhtiga etoobiyanka ay samaysanayeen ciidamada badda muddo sanooyin waa wax ka soo wareegay dalkan muqhaabaraadu leeyahay muqhaabaraadkii ma soo gudbinin ma aanan ku maqlin ma dhici karto bad la qaadanayaa hal maalin gudiisa lagu maqlaa haddana shib a laga dhahaa ajendooyin kalaa meesha miisika la soo saaraa guddoonka waxaan ka codsanaynaa ilaa kiiska badda ka dhammaado ajendaha inuu ku ceshcesho badda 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 soomaaliya ma oggolaaneyno in annaga haltaaka dhulkeenna ah si qaab daran lagu qaato xildhibaan cabdirashiid jeley oo ka mid a xubnaha golaha shacabka sidoo kalena qayb ka ah xubnaha mooshinka gudbiyey ayaa bartiisa facebook ku soo qoray inay muhiim tahay in golaha iyo gudaha shacabka soomaaliyeed ay ogaadaan nooca heshiis ee ciidan oo ay galeen soomaaliya iyo itoobiya iyo sidoo kale imaaraadka warkan filla soomaaliya kuma aysan qancin waxay isku dayeysaa inay been abuur ka dhigto warqadii saxda ahayd ee mooshinkii lagu gudbiyey iyo guddoonkii u ogolaaday halkan waxaa ka muuqata guddoon baarlamaan oo aan u madax banaanayn shaqadiis iyo in madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo intii uu banaanka joogay oo u mucaaradka ahaa dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo ku eedeyn jiray inay gasho heshiisyo qarsoodi ah baarlamaanka shaqadoodii ay gabeen oo aysan xukuumaddu la xisaabtamin hadda uu isku dayayo inuu maro dhabbahii ee martay dowladii ka horreysay wixii maalmo kahor ama bilooyin ka hor khalad la ahaa ayaa hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la saxan dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa caawa cashasharaf ku marti qaaday xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya lama oga wax uu kala hadli doono laakiin waxaa jira khilaaf xoogle iyo guux siyaasadeed oo gudaha baarlamaanka ah iyadoo ay jiraan tuhuno la xiriira in villa soomaaliya y isku dayeyso inay beegsato ama ayba cadaadis xoogla saarto xildhibaanada qaar gaaraan kuwa mucaaradka ku ah dowladda dadka siyaasadda ka faallooda soomaaliya la socdo waxay qabaan in dowladdu maalmaha soo aadan ay la imaan karto inay cadaadiso warfaafinta iyo sidaas oo kaleba xubnaha baarlamaanka ama dadka siyaasad ahaan dowladda ka aragti duwan maalmo ka hor bahda warbaahinta ayaa soo saaray warsaxaafadeed ay ku sheegayaan in villa soomaaliya ay isku dayeyso inay damiso ama ay la dagaasho warbaahinta madax banaan xildhibaan faaise jet oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya qeybna ka ah xildhibaanada gudbiyo mooshinka ayaa sidaasoo kale barteeda facebook waxay kusoo qortay qoraal kooban oo ay ku sheegayso ama ay ku leedah xukuumada dalaal qaran waxay si cad u sheegtay inay ayada badda gaday kadib markii ay si cad u beenisay idaacadda dalaal qaran qoraal si sharci ah uga soo baxay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya xubnaha qaar ee ogolaha shacabka ayaaba qaba in dowladdu ay wa ka ogtahay heshiiska somalilan ay etoobiya la gashay ee lagu bixinayo labaatan kilomitr oo ka mid a badda soomaaliya laakiin ma jiro wax war ah oo dhinaca xukuumadda ama madaxtooyada aan ka hayno oo warkan ku saasan marka laga reebo hadalladii maalmihii hore أي مدحل قرن كجديدين إيه ها سن أقولان دونين إنت هك كم ده بدة سوماليا أما عيد سوماليا دل إيبيو أما الله بحيو. ورجل <applause> المهمة إثبت لك البركات وحدة من بعض عافمات كوجيسين إياه إنه أدي ريق اللي ماذا قرحن تا يجوب شركة اللي يقنا بلاستيك عن كوسمتيك سرجري أو أن وضن كل لغة سمين وحيفا فهنا كل حرير تلفون هذا شاشة دكاجة مغضة أما إيميل كده admin at البركات hospital com